السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتو ناكسن غيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دوادا مغالكن وحان دي رده كساري دونا افر حدق او ايه مركاسي لدق علي افر حدق او كلا او كوكوحا معناها وعدالك كريسا حدق كوحدا كلا او كوحدا كلا جرونك مركا وكودا جرو اما بكولن ايه ودعياري يان ايه مركاسي كودا غالي كريا لكن معقول ما هنا داركتي لبا حدق او اسكو كوحا isku shaca in markaasi ay dagaalaan isla markaana khilaaf uu soo koro dhex galo gacanta ay isu qaadaan mushkilad iyagu kooxda markaasi la geliyo dhamaa waxyaabahaas ayaan ku eegi doonaa afar xidig oo qadiyada yaab leh ayaan kaaga sheegi doonaa qaar koodna suurtagal ay tahay inaad maqlin ba ama intina badan markaasi aad maqasheen oo faahfaahin dheeraad ah keen hadaba hadii aad ku cusub tahay fadlan subscribe saar hadii hore ugu xidhnayd gambalaalka furo sidoo kale si share garee commenti akhlaaqdaada markaa ka tarjumaya hoos ugu wadaago aad baan u mahadsantahay maalmaha qiimaha badan ee ramadaankan allahna waafajiyo gabagabada isagaaba isaga gabagabo hadaba xidiga markaasi aanu ku bilaabi doono robbery xidiga robbery iyo liba frank ayuu noqon doonaa ninka arjabro robin la yiraahdo laakiin waxaan xasuusinnaa insha allah maalmahan waanu ka gaabinaa dhowr barnaamij aan soo gudbin jirna duuradii xogaa waan ka mashquulnay ramadaanta iyo weliba waxyaabo badan si mashquulka daraadeed laakiin waxaan ku dadaali doonaa insha allah in maalmaha soo aadan aanu ku dadaalno aan sii ballaarino barnaamijteena haddaba frank ribery iyo liba robin waxaan ognahay inay waqti qurux badan ku soo qaateen kooxda kubadda cagta bayern munich ma qiyaasi karaysid horyaaladii ay kula guuleysteen ma qiyaasi karaysid tartamadii kala duwanaa ee kooxdu ay markaas iyagu la qaadeen haddii ay noqon lahaayeen horyaalka koobka jarmalka iyo weliba champions league aan la hilmaami karaynin ee markaa sanadkii 2013 iyagu ay markaa u qaadeen waxaan ognahay laba xidig oo saameyn ku leh shaxda kooxda kubadda cagta ee markaa bayern ay ahaayeen laba xidig oo cid kasto ay jeclaysatay isla markaana ay doonaysay inay sii joogaan isla markaana kaba halkan ay isaga siibaan oo waqti kale xitaa ay sii hibeeyaan inkastoo markaasi da'da ay ka daba timid ugu dambeyna da'du ay go'aan ka gaartay mustaqbalkoodu xidigahan inay ka shubaan kooxda kubadda cagta markaas iyadu bayern munich sias ayaa keentay marka xidigahan inay iyagu ka huleelaan hadaba frank ribery iyo weliba naadiga kubadda cagta bayern munich xidiga kale muu ciyaarayay arjen robin dhacdadoodu waxay timid ama isku dhacoodu wuxuu ahaa sanadkii 2012 kulan ka tirsan koobka uefa champions league semi finalkiisa naadiga kubadda cagta markaas madrid ayay ka hortageen isla markaana waxaa mushkiladu ay ka timid in kubadda uu shudo laad xurana ay ahayd xidiga franciska ribery macnaha kubadda waxaa laadi lahaa isla markaana jadwalku ahaa inuu tuuro ninka franciska ee frank ribery laakiin mushkiladu waxay timid ninka la yiraahdo holland u dhashay robin inuu yimaado kubaddana uu laado laakiin naadiga bayern munich waqtigaas mushkiladoodu waxay timid in aysan marna ka hadal isla markaana waxay go'aansatay naadigu in shibta ay ugu dadaasho halka ay ku aamusto mar dambe xidiga la yiraahdo frank ribery iyo weliba ninka kale robin labaduba way ka hadleen robin 2017 ayuu ka hadlay wuxuuna sheegay in markaasi waqti qurux badan ay soo qaateen waayo dheer waqti qurux badan bandhiga cajiibo dhammaan waxyaabahaas way dilay jiraan sidoo kale wuxuu sheegay in aad iyo aad cajiib u ahayd dhacdadaasi laakiin ay dhacday oo ay ahayd mid mashaakilkeeda laakiin waa ay liidatay buu yiri oo ma ahayn mid qurux badan oo annaga macnaha wuxuu ka hadlayaa mustawahooda iyo weliba xidigaha waaweyn ee kooxda jooga in ay u wanaagsanayn marka la fiiriyo in qaabkaas iyagu ay markaa wax u dhigaan haddaba ribery ayaa markaas uu ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu u ciyaaray kooxda kubadda cagta bayer dabcan ma qaadi lahayn champions league ama meel dheer kama gaari lahayn isagu wuxuu ahaa musharaxiinta uu ka mid ahaa abaalmarinta ballon d'or bal xitaa waxaa la tilmaamay isagu inuu mudnaa in la siiyo abaalmarintaasi laakiin haddana lama siinino go'aanka ayaa lagu gaaray wuxuu ka mid yahay xidigaha dulman isaga Xavi iyo weliba ninka kale ee markaa Messi ninka afwan ninka kale ee markaa Iniesta Messi iyo weliba Ronaldo iyaga wax dulmiyo oo loo dulman yahayba marka ninka Ribery waa uu hadlay isaguna wuxuu sheegay in markaa isku dhaceen laakiin wuxuu tilmaamay mar dambe inuu muurtu laga gudbayo oo si weyn markaasi dhacdada loo xaliyay dacdo kale oo yaab leh isla markaana Neymar Junior iyo weliba Nelson Semedo dadka qaarkii waxay isleeyihiin maxaa isu keeni karaya macnaha waxaad ogtihi Nelson Semedo isaguna waa xidig iska mutawaadaco aan ahayn xidigaha markaasi saameynta kule kooxda kubadda cagta Barcelona ilaa imaantadan la joogo macnaha Neymar 2017 ayay isku dhaceen macnaha ilaa maantadan ka mid ah xidigaha ugu saameynta badan oo qolka labiska la dhageysto ilaa dhagiisu waa istiqbaal kuwa wax maqla u qabta maaha ee kuwa markaasi saameyn kule sida waa kuxidigaha waaweyn ee kooxda laakiin dadka iyagu wax falanqeeya waxay isku raaceen ninkan isagu inuu raadinayay albaab markaasi uu ka baxo isaguna meel kasta madaxa ku garaacayay waana midda keentay marka kooxda kubadda cagta marka bayern munich in afwan barcelona in markaasi xidigan waday uu noqoto isagu gebi ahaanba isaga huleelo
dhacdadaas waxay timid kadib markii mid ka mid ah tababarka kooxda iyagoo kooxda u diyaar garoobaysa xilliyeedkii aad ogeedeen markaas 2017-2018 la baasiyo nadiyo kubadda cagta markaa Barshe isagu wuxuu doonayay inuu isaga tago isla markaana ninka ma doonayay waqti kale inuu ku sii hayo halka uu sii joogo. Simeedo wuxuu ka mid ahaa xiddigihii markaas ku cusbaa kooxda, way isku dhaceen isagu mar dambe ayuu ka hadlay, wuxuu yiri dhacdadaas waxay ahayd mid dabiiciga tababarka ayaan ku guda jirnay buu yiri, laakiin marka laga hadlayo ma ahayn mid markaasi hore ii soo martay aniga shaqsi ahaan ma ahayn, buu yiri mid mashaakil ka sii huriyay iyo yiri, laakiin wuxuu tilmaamay in saaxiibadiisa kooxda si weyn u garab istaageen isla markaana isagu ay la safteen, taa oo markaa ku muujinaysa Neymar kaliya inay ka ahayd in uu weeraro isla markaana xidigan dhibaato uu ku sameeyo. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona xidigan gibi ahaanba uu ka baxay mar dambe, mana jeclaysan buu yiri isagu in uu gibi ahaanba ninkan ka tago kooxda kubadda cagta iyadu Barcelona. Xidiga la yiraahdo Sergio Ramos iyo Sergio Reguilon waa laba xidig oo cajiib ah, isla markaana xidigan Reguilon ama ahba uga maqan yahay Madrid, isla markaana hadda wuxuu jiraa kooxda kubadda cagta ee Sevilla, tababarihii soo saaray isla markaana fursad siiyay ninka la yiraahdo Julian Lopetegui halka buu joogayo. Haddaba Sergio isugbaniga cajiib uu sameeyaa waa uu caawiyaa kooxdu, mar waa jirtay dhacdo yaab lahayd isla markaana isugu dhaceen ninka la yiraahdo Ramos iyo waliba ninka kale Reguilon. 2018 ayay ahayd dhacdada, waxaana tan ka dambeysay kadib markii ay isku dhaceen khilaafna soo kala dhex galay. Maamulka kooxda kubadda cagta Madrid ayaa la tilmaamaya iyagu in ay go'aansadeen ciyaartaasi tababarka markaa buuq uu ka dhashay, waxaana ay ahayd markii baas isagu xidiga Sergio Ramos mushkiladda uu ku abuuray isla markaana xidigan looga saas inay isugu dhaceeno. Maamulku waxay go'aansadeen tababarka in markaas waqtigii loogu talagalay aan la gaarsiinin la kansalo, isla markaana kooxda kubadda cagta Madrid iyadu ay u go'aansato in gibi ahaanbaba markaa tababarka maalinta la soo afmeero. Waqti dambe Sergio Ramos waa uu hadlay isla markaana wuxuu sheegay inuu ka cudur daarayo lacibkan da'da yarna uu cudur daarayo isla markaana uusan mudnayn. Jamaahiirtuna waa isoo dhaweysay, waana fikraddii markaasi la aqbalo la isku waraacayo, la yiri Sergio Ramos go'aankan wuxuu yahay mid uu ku saxan yahay isla markaana ma aha mid markaasi isagu xidiga iska indhatiray waxyaabihii meesha yeelay isla markaana sidaas ayuu go'aansaday, maadaama uu yahay kabtankii isagoo ah xidig ka weyn oo ka khibrad badan, isagoo ah xidig muddo kaga soo horreeyay kooxdu, isagoo ah mid kooxdu saameyn ku leh maadaama kabtankii uu yahay. Go'aanka buu qaatay, sheekaduna halkaa baa lagu dhameeyay. Imaa qadiyadeena kale ee ugu dambeysa waxay tahay xidiga lagu magacaabo Mauro Icardi. Wuxuu ka mid yahay khaa'iniinta ugu weyn ee adduunyada jooga ama kuwa qiyaanolayaasha ugu weyn adduunyada jooga. Macnaha taa waxaan ku leeyahay ka waran adigoo gurigaaga qof keensaday isla saaxiibkaaga, bal saaxiibo maahane canug yar oo markaasi waddankaaga usoo baxaya, Soomaaliya usoo baxaya, ee gurigaaga aad keensatay aad leedahay markuu kugu isaga xoogaa soo weynaaday, haddana go'aansaday ka waran in markaasi gurigaaga ku doomaro xabadii guriga joogtay uu yidhaahdo haye qadaradaadii guriga kuu joogtay haddii ay ka fakan weyda ka waran maxaad samayn lahayd. Taa waa qadiyada dhabta isla markaana ninka la yiraahdo Icardi saameyn ku yeelatay isla markaana mashaakilku isagu ka muuqday. Maxi Lopez waxaa markaasi la tilmaamayaa gurigiisa inuu ku soo dhaweeyay isla markaana si weyn u qadariyay. Dhacdadu waxay ahayd markaasi waqtiyadii bilowga uu ahaa kadimadii uu ka soo baxay Sampdoria ee qaaday isla markaana baniga cajiiba ninkan iyo da'da yar isagu la sameynayay kooxduna fursad loo siiyay isagu in markaa uu ciyaaro. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd ninkan ugu dambeyn isagu in markaa uu ka daba shaqeeyay sidaana naagtii uu uga dulqaaday. Waxaa loo ogyahay xitaa in ninkan uusan ka shakinaynin waxa darkiisa iyagoo safar u baxaya dalxiis aadaya isla markaana xeebaha ku sugan, isaga Maxi Lopez iyo xaaskiisa Wanda Nara iyo waliba caruurtiisa waa uu joogaa ninka la yiraahdo Mauro Icardi, isla markaana marka qaarkiis isagoo dharlaanaya darkiisa ama halbuuma kaliya wato oo qaawan ayaa uu fadhiyaa marka kuraasta sawirada sadka arkiisaan. Macnaha waxay ku tusinaysaa in marka uusan ka shakinin ninka la yiraahdo Maxi Lopez, laakiin shakiga mararka qaarkii waa muhiim, inkastoo oo laga shakiga badan dhibaato uu keenayo oo saameyn kugu yeelan karayo adiga. Laakiin ninka la yiraahdo Lopez waxaad ogtihiin markaasi isagu inuu isagu horimaaday markii uu ku biiray Inter Milan, isla markaana Maxi Lopez ayaa la tilmaamayaa inay kaardi markii dadka kale uu salaamayay salaamku usoo taagay ninka la yiraahdo Maxi Lopez, laakiin waa uu diiday, wuxuu yiri aniga bini'aadanka waa salaama maahane, adiga bini'aadan iska dhaafe mas iyo waxa lagugu matali karo ma jiraan, buu yiri sababtoo ah ninkan salaanti waa diiday, buu yiri adiga toddoba jeer xataa magu daahirin maysimid, buu yiri adiga maxaa yeelay ma qadradii ka fakan weyday, qadradii dhamayd baa ka fakan weyday guriga joogtay markaas ma aragtay aad qaadatayba ninka ma aragtay uga soo tagtay meel macala war ninka naxariis daradiisa xitaa hadii ay ahaan lahayd kaligeed qof oo iska waxba dhalin waxba ahaan lahayd, laakiin waxba macal ilmihii waa ku darsaday
maal caruurtii waa ku darsaday hadda marka isaga aabana uu ah atoorana gunaagtina wuxuu ka dhigay wakiilo marka suuq kale bay gashay ba dunida kale ayay aragtay iyo waliba howlo kale oo aysan arki jirin waagii hore marka canuga daada yar mustaqbal dheer waxba qaaday dunidii bay isku eegtay marka odaga waxay tiri halka iska sii joogo marka canuga bay raaday waxay ahayd marka qadiyadii marka salaanta uu diiday dagaalka waqti bay isku kooxayeen dagaalkuse wuxuu dhacay maadaama iyagu sabadooriya markaas iyagu ay joogeen dagaalku wuu dhacay waa la iskhilaafay mashaakilna baa markaasi uu ka dhashay dhowr jeer ayaa la arkay wali xataa buuqoodu in markaasi uusan degin marka maanta waxaanu ka hadlaynay afarta xidig iyo dagaalkooda insha allah maalmahan waa sii badin doonaa waanu kala mashquulnay laakiin waanu susaxiisi doonaayo aad baan idin xisay marka baryahan malaha maqli muuqaalku maan kulmino aduu maasan dawda sii shargaraysa cabdidiin wadaaga salaam.